مسؤولين تاسبيتال كجودة مجلة أذويني حرون تقبل كذا مريض أمان توربين تقولها اللي جودها عسبيتال كا أيه وحي جوب باقين بلشوين تقول دقن مجلة أذويني يجودها بقبل كذا مريض إنه عسبيتال كجود مجلة أذويني وقت حاضر كان أشقي يصير رسمي وحنا يدذوينها أجوب باقين إنك صدّن تانا أذكير عافي ما أو بحي عسبيتال كني وحنا شجعن إنه حلقان عسبيتال كمجلة أذويني أشقي يصير عسبيتال ذكر قبل ذا isla markaana ay dadweynuhu kaga marmi doonaan taraagidii ay u gali jireen caafimaad ay u doontaan gobolada kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Oodweyne iyo doktorka ka hawlgala isbitaalkaasi waana kuwan ayagoo fariimo kala duwan u diraya bulshada weynta ku dhaqan magaalada Oodweyne iyo guud ahaan gobolka isbitaalka sida socoteen dib badan ayuu furnaa adeegyo kala duwan ayuu soo bixinayay imma kana adeegyadii uu meen dirdirgelin aynu ku sii sameynay isbitaalka waxa uu leeyahay qaybihii kala duwanaa oo dhan waararkii uu leeyahay waxa uu leeyahay shaybaarkii waxa uu leeyahay qaybtii sawirka uu leeyahay kombiyuutarkii oo ku jirta dhammaan intii adeegyo la bixin karaayay uu leeyahay waxa ka maqan oo aanu wari aanu markaa yeelan qaybtii qalliinka qaybtaasna waxaan rajaynaynaa imma ka dhawaan in la bilaabo ismihiidii oo insha Allah ta'ala aynu markaa dhaqaatiirtina aynu yimaadaan oo qalliinkina markaa aynu bilaawno hadii aan ku noqdo qaybta shaybaarka shaybaarku wuu dhameystiran yahay dhammaan adeegyadii shaybaarka oo dhan waynu ku helaynaa aasaaskii oo dhan waynu ku helaynaa qaybtan X-ray-ga ama sawirkan lafaha iyo feeraha iyo jirka intan la sawirayo waxa isaguna inoo yaalana digital ah oo ay wasaaradda markaas inoo keentay iyo hay'addu aydan mercy waxa inoo yaala ultrasound ama computer-kan oo ku jirta oo isagana la khayr hasiye ay muxsiniin inoo keeneen oo Sheikh Cabdisalaam uu markaa wakiil inooga ahaa waxa shaybaarkana isagana ugu deeqay oo isagana inoo keenay niman iyaguna muxsiniina oo iyaguna dibadda ku maqan oo markaa adeegaas isbitaalka soo gaarsiiyey oo lacagtoodii markaas ku soo daray oo adeega inoo fidiyey runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsanyihin cid kasta oo ka soo qayb gashay ugu horeyn waxaan u mahadnaqi lahaa wasaaradda caafimaadka oo ay ugu horeeyaan markaa wasiirka oo aan jeclaan lahaa wasaaraddana inaan ku codsano community-ga gobolka dad madheed dega loo qabanayo adeegan aan u sheegi lahaa dhismaha cusbitaalku inuu yari ayo kooban yahay oo u baahan yahay dhismayaal cusub in lagu daro waxyaabaha ugu muhiimsan ee imika loo baahan yahay waxa weeye tiyaatar lagu sameeyo xitaa qalliinada fudud lagu samayn karo ee degdega iyo meel siyaasta lagu sameeyo labadaba uu baahan yahay tiyaatarku in la helo tiyaatar qalliin waxa weeye in la helay mid ka mid a mashiinadii cusbitaalku ku dhaqaaqay sidaa darteed community-ga waxaan ku codsan lahay wasaaradda labadaba bal in la sameeyo qorshihii lagu samayn lahaa dhisme tiyaatar cusbitaalka loogu samayn lahaa sidaa laydiin sheegay cusbitaalku guud ahaan uu shaqeeya qaybihiisa kala duwan hadday qaybihii medicaalada maxkamada tahay hadday qaybihii nafaqada tahay hadday qaybihii qaaxada lagu baari jiray tahay markaa mar kasta waxaan doonaa wixii baahiyee naga dhimanna inaan ku kordhino qalliinkiina waxaan rajaynaynaa dhowr galbeedo soo socda inaanu ustaalku sii yeesta inaanu gobollada kale aanu u gudbin taana waanu dardadkeenna geli doonaa halkan waxaa ka hambalyeynaya wasiirka horumarinta caafimaadka doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud kuwaasoo wasiirkoo mar kasta ku heelan gobolku siduu caafimaadkiisu u dhaqaaqi lahaa iyo siduu kor ugu qaadi lahaa baahiyaha caafimaad oo dhowr jeerna noo yimi ballanqaado badanna noo sameeyey taana aad iyo aad baan uga mahadnaqnaa wasiirka horumarinta caafimaadka mayorka magaalada Oodweyne taliyaha qaybta booliiska barsaab ku-xigeenka gobolka iyo sheekh cabdisalaam cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka culimada gobolka waxaanay dhammaantoodba ka marakaceen inuu xilligan cusbitaalka Oodweyne yahay mid u shaqeeya hanaankii loogu talagalay iyagoona bulshada kula dardaarmay inay ku xidhnaadaan cusbitaalka guud ee magaalada Oodweyne markaad sidaa u eegto dee waxa ka socda oo jooga dakhaatiiro ayaa jirta dakhaatiir baa jooga
adeegyadii ay ku shaqeyn lahaayeen way haystaan sida ay noo sharaxeen waxaa loo baahan yahay in lagu kalsoonaado oo dadku safarada dhaadheer ay gelayaan ee dhakhtarkoodii u qabanayo ay u yimaadaan gobolka degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa qalabka laynoo sheegay aadka u qiimaha badan dadka muxsiniinta ee jaaliyada iyo kuwa kaleba lehe soo bixiyey iyagana waa waxay horumarsadeen oo ay aakhiradooda u horumarsadeen runtii caafimaadku dee waa noloshii dadka dadku caafimaad la-aan waxa weeyaan ma noolaan karayaan sidaa awgeed haddii aanu culimadeennahay iyo bulshadii deegaanka ku noolay waxaanu ka marhaati kacaynaa shaqada dardargelinta ee ka socota cusbitaalka guud ee degmada oodweyne runtii maanta inoo wada farxada inteena oodweyne kasoo toosta aada ugu sii farxada baahida caafimaad ee u qabnay baahida bulshada ee deegaankeena ay u qabnay in cusbitaalkan marun uu helo dadkii u shaqayn lahaa u adeegayay bulshadan maantana waxaan ku faraxsanahay dhallinyaro aqoon leh inay joogto cisbitaalku leeyahay wixii cisbitaal adeegu bixin lahaa waxa ka maqan un qallinkii saaninkan ka warhayo qallinkii oo weli uu shirki noo ballan qaaday agaasimaha cisbitaalkuna inoo sheegay waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka horumarinta caafimaadka dhakhtarkeedii oo shaqaynaya oo in badan xidhnaa ayaana isugu nimid waa ilaahay mahadiyey marka dadkeenna dadku hadday meel kala qabtaan la yaab ma leh waxaynu inagu tusno iyo dad ku shaqaynaya waayo way baran tahay oodweyne adeegu caafimaad way baran inagu inaan tusnaan loo baahan yahy inagu inaan tusno in oodweyne laga helayo oo aynu shaqaynaan looga baahan yahay dowladda iyo dadka hantidan meesha taala dhigayna ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro inagana dad aamina oo waxaa ummaddu leedahay u ilaaliya ilaahay haynaga dhigo oo ugu horrayn iminka inaloo dardarb geliyey in inaloo furo cisbitaalka markaa dadkeenna ku dhaqan tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee gobolku ka kooban yahayba waxaan u sheegaynaa cisbitaalkii oodweyne maanta laga bilaabo inuu furan yahay oo adeeg walba ka heli kartaan kaa qalliinkee la sheegay mooyaane adeegyada cisbitaal bixiyo oo dhan waxaa loogu soo hagaagayaa cisbitaalka oodweyne waayo har iyo habeenba uu idiin shaqaynayaa waxaana timi dhallinyar aada u firfircoon oo gobolkooda iyo waddankoodaba waxgelinaya dhallinyar aada u shaqaynaysa oo dadkii sidii ay baahiyaha kala duwan uga dabooli lahaayeen har iyo habeenba u taagan baa cisbitaalkii maanta joogta waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda somalilan xasan ismaaciil yuusuf oo cisbitaalkan dardar geliyey inuu furo shaqeeyana una imanayay maalin walba bal cisbitaalkii uu furay inuu shaqaynayo wasiir waxaan kuleena waad ku mahadsan tahay hawsha aada cisbitaalka waxaad ka geysatay sabaad cali axmed wararka xogtabiyaha telefishinka caalamiga star magaalada oodweyne